markii israel la aasaasay asagu waa safri jiray ganacsadu iska ahaa xamar buu imaan jiray waxay is arkeen nimankii leegada fundaareeyey oo 13-ka ahaa burograamkii bay u sharaxeen balweynu ku noqday sheekh cali jimcaale iyo cabdullaahi ciise oo saaxiibadiis ahaa wuxuu ku yiri waxaan soo arkay nimankaas dhallinyarada inaan ku biiraan rabaaye maxaad ka leedihi waxay yidhi annagana noqon saasay maxaa la yidhaahdaa ku qoreen ayagaa ka furay beledweyne s y c somali youth club 1947 markii arrimaha ay soo dhowaadeen maxaa la yidhahdaa xurriyadii dagaalkii labaad uu dhammaaday waxaa laga hadlahayey soomaaliya maxaa laga seebay xaalkeeda noqonaysa talyaanigu wuxuu waday wuxuu asaasay wixii askar ahaan jiray wixii karaaniyaal ahaan jiray wuu yidhi mishaaraadkii 10 sano idinka baaqday intaan maqnaa markaan soo noqdo waa idin siinahayaay maxaa la yidhahdaa aniga iyo hiiliga maalgti leegada kolkaas keligeed ma ahayn inkastoo ay ahayd xarakadii xuriyadoonka iyada ay hogaaminaysay waxaa maxaa la yidhaahdaa hadda axsaabtaasna waa jireen oo kale laakiin ayadu waxaa la yidhahdaa waxaa la qabtay sanadkaas pan somali conference waxa la yidhaahda 1947 xamar lagu qabtay waxaa la isugu keenay xamar soomaali laga keenay cadan soomaali laga keenay ethiopia soomaali laga keenay niman madax ah oo waxaa jiray ilmo salool waxay ahaayeen christian laakiin soomaali bay ahaayeen dad waxbartay ahaayeen abokaatayaal bay ahaayeen michael mariano waa ku jiray dadka ka qayb galay shirkaas fundatsioonaha leegada shirkaas maxa leegadu ay ka samayso pan somaliga ahaa meeshaas baa lagu go-aamiyey oo lagu dhawaaqay aan ka shaqayno si soomaali oo dhan soomaali oo dhan isugu keeno soomaali la mideeyo leegadiina istatuuto cusub sameeyeen reer beledweyne contributionka ay ku lahaayeen aadan cabdille iyo cabdullaahi ciise iyo sesiyoniya beledweyne wuxuu ahaa magacii ayaga ay soo jeediyeen baa la qaatay s y l lkaas ayagaa keena leak somali youth leak anaa weydiiyey odaga xagee ka keenteen magacaas wuxuu yidhi raadiyahan dhagaysan jirna b b c-da iyo waxaas adduunka ka socda xurriyad bay doonaysay bakistan muslimiinta hindiya waxaa la yidhaahdaa hindiga kale xurriyad bay doonayeen muslim leag wax la yidhaahaa jiri jiray magacaas baan ka qaadanay maaragtay kolka maxaa la yidhaahdaa kolka saas darteed reer beledweyne gruubkii beledweyne dow weyn bay ka cayaareen istatuutadii la dhigahayeyna artikoleyaal badan oo ayagu ay soo jeediyeen baa la qaatay oo istatuutka cusub oo leegada lagu qaatay maaragtay waxaa la yidhi soomaali four power commission bay unada soo dirtay waxaa yimid missionkii waxay weydiiyeen soomaali hala fiiriyo waxay rabaan kolka leegada waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa xurriyad inaan gaarno laakiin diyaar mani 10 sano xurriyad nalagu gaarsiiyo laakiin administering powerska inay noqdaan maxaa la yidhahdaa afarta powers waxay diidahayeen hal qolo keliya hadday yidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa maxaa yeelay
waxa lagu dagaalsanaa markaas waxay ahayd sida loo qaybsada koloniski talyaaniga maxaa talyaaniga by treaty waxaa la yiri talyaani dhul loo celinayo ma jirto oo koloni ahaan loo celin doono waxaa interested ahaa kolka waxaa lagu dirirahayay dhulkaas maxaa la yidhaahdaa Italy ayada nafteeda markaas waxaa jiray laba power xoog leh communist partiga iyo socialist partiga iyo la jiray iyo christian democratska baa ahaa labadaba waxay lahaayeen ma loo celiyo kolonyaladiinadii ama loo celiyo ruush strangely enough ruushku wuxuu support gareeyay maxaa la yidhaahdaa ra'yigaas qarbigiina ra'yigaas support gareeyay ruushku wuxuu islahaa communist party baa adkaan doonta itali xukumi doonta idinka idin raaci dooraan qolobaan ameerikaanka iyo westernkana waxay lahaayeen soomaaliya saas darteed waxay u tiri four powerska hana wada administer gareeyeen hal dhinacdaanoo rasiinin saasaana maxaa la yidhaahdaa ay roraarayeen laakiin ingiriiska oo kolkii hore ugu horreeyay yidhi soomaali hala dhulalka soomaalida hala wada mideeyo isagii naftiisii baa ka noqday bedin iyo sforsa baa saxiixay maxaa la yidhaahdaa kolkigaas ingiriiskii iyo wahishiiye waxaa la yidhi talyaani ha laga dhigo administering powers saasoo horta hore talyaanigana ku yimid soomaaliya haddaan holka aan sii wado muxuu aadan cabdille muxuu ahaayo contribute gareeyay maxamed ciise iyo salwe baa si fiican u sharaxay anigu waxaan ka sheekeynayaa aadan cabdille wuxuu ahaa family man nin dhaqan ahaan maxaa la yidhaahdaa faamiligiisa inta shaqada uu jiro saacadaha shaqada uu jiro maahine qadada in la wadaa miiska la wada yimaado ninka yimaadana imaan waayana laa la qaabo maxaa la cashada sidoo kale wuxuu ahaa maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa isagoo madaxweyne ah ama prime president baarlamaan ah uu macalimiinta la xiriiri jiray taleefon intuu u diro iskoolka annaga wuu weydiin jiray dhihi jiray hebel ka warama see uu yahay waksi uu siin jiray ogeysiis muhiima waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka soomaaliya in isbitaalka kalkaal afarta jardiin uu samayn doono bedelidda jilbaha bedelidda simaha toosinta lafdhabarta qalloocan toosinta cagaha qalloocan kabitaanka lafaha burburay hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qalimada seedaha go-ay oo hab casri ah qalimadan iyo daweyntooda waxaa si wada jira u samayn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka hindiya qalimadan waxay bilaaban doonaan 6-11/7/2024 fiira gaar ah qalimadan waxaa lagu samayn doonaa hab casri oo laser ah fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka kalkaal afarta jardiin ama kala xiriir taleefon lambarada kale ah 0611-7788-44 ama nambarka gaaban 4488 horey u gaar hoyga isbitaalada kalkaal hospital caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.